shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana ay sheegeen inay ka doonayaan wixii uu ballan qaaday. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan doorashadii shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin hoggaanka cusub ee loo doortay Hirshabeelle. Shacabkani ayaa sidoo kale waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo hambalyo u diraya madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. أولاً هرتا وحنو همبليين يا مدحوينة عصب إلى الدورتي إير شبيلة وحن لا يحي حلك الوجودي بي إلا يأكل قاعدو إلا يأكل أروريو إلا يأكل حفظو أدوغونا كود دال سيدي آد ومدان يدال كان يدال كان أدوغ أديقين لحي إنتا مركي آد كود داشو إلا هي واكل حفظي إنتا كرام كالا أدوغ كود داشو مدان مدحويني aragtida xaqiiqda ah dadan gudbo wallahi taas waxaan u maleynayaa cid walba ee maanta Hirshabeelle joogta way ku faraxsan tahay waayo waa isbeddel cusub waa nin ogsoon Hirshabeelle dhibaatada laga soo maray waa nin goobjoog u ahaa dhismaheedii hore waa nin goobjoog u ahaa juhdigii badan ee bannaa ee halkan lagu guusha lama filaan ayay ahayd oo maamulka iyo xildhibaanadu ay shalay iyo shacabka reer Hirshabeelle mar kaliya ay ogaadeen natiijada qaybtii hore ee ahayd 44 iyo natiijadii labaad ee noqotay inay musharaxiinta qaarkood ay tanaasulaan bulshada dhageysanaysay iyo daawanaysay intaba iyo goobjoogayaashuba waxay ku qanceen markii ugu dambeysay oo uu ku soo baxay musharax madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo sanadkii horena ka qayb qaatay doorashadaas isagoo juhd badan ku geliyey aana goobjoog ahayn markii dambena ilaahay maqaadirtiisa waxay noqotay in sanadkii xigana uu noqdo madaxweyne koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waa nin noogaga aqoon badan dadkan iyo dalkan waa nin intii aqoontiisa ugu badan uu kusoo qaatay labadan gobol iyo aqoonna u leh waxqabadka in loo sheega wax loo sheego lala taliyaana uu ka dhan yahay bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha ashaar la doortay marka hore wuxuu ku helay ilaahay subxaana wa tacaala aa u qoray inuu kursigaas oo ku fadhiisto uu madaxweyne ka noqday Hirshabeelle ilaahay subxaana wa tacaala qoray annaga ruuxa hambalyaheena hataan nahay shacabkii labada Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka oo Jowhar waxaan isleenahay sidaan taariikhdii saddexaad dhegaystaana aan yacni aan ugu farxay waa nin aqoonteed leh waa nin waayaragnimadeed leh waa nin soo shaqeeyey muddo 40 ah hay-adda u soo shaqeeyey dowladdii kacaanka u soo shaqeeyey kabacdina laqaartaas u soo shaqeeyey waa nin waaye arag aqoonta raqifad u leh waxaan isleeyahayna marka aad ayaan u soo dhaweynayaa doorashada ka dhacday xarunta Hirshabeelle Jowhar waan u soo dhaweynayaa madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdi Waare si aad ayaan u soo dhaweynayaa waana taageersan tahay waa ninka aan rabday inuu kusoo baxo doorashada madaxtinimada Hirshabeelle aad iyo aad ayaan u taageersanahay Maxamed Cabdi Waare garabkiisa ilaaha galo shaqo badan ayaan sugayaa waa nin bulshada u dhexeeya Hirshabeelle hadda waxaa bilaabatay taageeradiisi kor u kacdo haddana waaga waxaan rabnaa sida taageeradiisi kor u kacdo inuu kor u kacsanaato inaanan ku arag inuu koox u leexsan yahay oo nin dad gacan ugu jira u yahay madaxweynaha waxaa lagu eedeyn yahay dadoo gacan ugu jira lahaa sinaan ma samayn karo cadaalad ma samayn karo nin la dhisto waay ka waxaan wareynaa nin la dhisteen una hayn oo iska baxay waa Maxamed Mukhtaar Cumar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar gobolka sida dhaca aan aad u soo dhaweynayna hadaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada doorashadii kala ka dhacday 2019 doorashadii ka dhacday halkan caasimadda Hirshabeelle madaxweynaha la doortay hawladan Daawud Nuur raadiyo iyo telefishinka City Cable Jowhar.